halkan aan ku suganahay waa dhagax carabka oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Gabiley waa goobaha dalxiiska ee bulshooyinka Gabiley ay u soo dalxiisan maalmaha ay fasax yihiin ciidaha ayaa halkan oo kale ay jaam tahay oo dadku ay aad isugu yimaadaan sidoo kale maalmaha khamiista iyo jimcaha ayaa halkan dadku ay iska raaxaystaan waa deegaanka quruxda badan leh ee bilicdiisa aad arkaysaan deegaanka dabiiciga weey ku soo dhawaada Ixsaan Media maanta waxaan idin soo gudbin doonaa buuqaalo dabiici ah oo ku saabsan deegaanada xoolo dhaqashada beeraha iyo waxyaabaha kala duwan ee deegaanka dabiiciga waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid ah inay waxa weeyaan nolosha magaalada iyo waxa weeyaan buuqa magaalada ay ku nool yihiin marka maanta indhihiina iyo maskaxdiina aan u raaxaynaynaa nala socda waxaan idin soo gudbin doonaa muuqaalo ku saabsan xoolo dhaqashada beeraha iyo nolosha dabiiciga ah oo bilaa buuqa waxaan doonanaa inaan indhihiina u raaxayno iyo qulubtiina maanta in badan buuqa magaalada aynu waxa weeyaan ku jirnaa iyo shaqooyin maanta waxaan doonanaa inaan idin raaxayno oo aad nala eegtaan nolosha dabiiciga qaar badan waxay xasuusan doonaan noloshii ciyaalnimadii caruurnimadii iyo xoolaha beriga eegi jireen waxaynu la kulmi doonaa dadka xoolo dhaqatada ah dadka beeralayda ah iyo deegaanada qurxoon ee dhulkeennu ka kooban yahay haddii aad doonayso inaad dhulkaaga jeclaato waxaa la eegaan deegaanada quruxda badan iyo waxa weeye nolosha dabiiciga haddii aad doonayso inaad waxa weeye dhulkaaga nacdana meelaha buuqa badan iyo dhibka iyo rabshadaha iyo wararka iyo waxa weeye u daawo marka maanta deegaankeenna iyo dhulkeennii baan idin jeclaysiinanaa la socod wanaagsan bayjkeenna Ixsaan Media ee nolosha dabiiciga waxbarashada dhiirigelinta dhalinyarta arrimaha diinta iyo khayrka ka warrama follow iyo like iyo share-ta ha lagu badiyo ha la socodsiiyo bayjka markasta oo idinku nagu xidhantaan oo waxa weeyaan aad follow iyo like-tana saartaan waa markasta oo ku dhiiranayna barnaamijkan aan sameyno marka follow-na soo dhaha aad iyo aad u mahadsantahay.